وأروري هوري حالكنين وقارد بدان تاليه أفريكا وحاكي جرتي بغورتو يو كتاليو بغور لغو مقعابو بغور مفاسا شاليال مقال كنمان تعيال لكتا وقلما انت آنا بلابين شاكد اللي باحي بغور كاها اي دلايون كينجي برتيدا شرفتا لهي كسو لوو برتيل ماميد كرسمي اه اي مصر دعاي ساني لمان حيوانات كي كنو ولا كيماها افريكا اياو ها اسكوية ري بغور مفاسا اسوغو قفل بكو عسومي قريجيسا بولان كاني اياها بغور كوها ودا شي عرودكا boqortooyada ayaa dhamaan xayawaanadkii waxa uu barayaa wiilka uu dhalay boqorka oo marka loo baxshay Simba saga ayaana noqon doona mid ka qaban doona talada mustaqbalka kadib Mufasa waxa uu la kulmayaa walaalkiisii ka yar ee Scar waxa uuna weydiiyay sababta uu soo qayb gali waayay xafladda wiilkiisii Simba Scarna ayaa ku andacoonayay inuu ilaawo inuu Simba la kulmo waxaana aragnaa inuu ku faraxsanayn Simba sababta isaga laftirkiisii ayaa waxa uu ku haminayaa sidoo kursiga ku qaban lahaa musaafa ayaa ku yiri adigu waxa rajaynayaa inaad waliga i khiyaami dooni sababtu waxa tahay walaalkayga iga yara kadib Scar halkaas ayuu iskaga baxay isagoo u rajaynaya inuu sii haysto kursigiisa boqortinimo waxaan aragnaa daanyeertii la taliyaha ka ahayd cashiga halkaas ayay ka sawirtay sawirka Simba sababtu iyadu waa ay ku faraxsanayd dhalashadiisa subaxnimadii horena Simba ayaa toosay waxa yeelay aabihiisa ayaa u ballan qaaday inuu Brito uu meel kasta u raaci doono labadoodii markii ay kaceen ayay fuuleen fiigta ugu dheer ee duurka musaafana waxa uu Simba tusay aaggan oo dhan adiga ayaa noqon doona qofka ka talinaya mustaqbalka dhow markuu arrinkaa maqleen Simba waa uu rumaysan kari waayay aabihi ayaa u sheegay waxaa jira deegaan cidlaah Simba ayaana weydiiyey inuu halkaasi tegi karo balse aabihi waa uu ka diiday inuu halkaasi booqdo waxa uuna kula taliyey markuu weynaado inuu halkaasi tago labadoodii intii ay socdeen shimbirta daacad ah ee Musaaf oo la oran jiray saasu ayaa u timid waxayna oga warantay hawdka Musaaf ayaa suusu ku yiri in cunuga yar ee geeyo guriga halka isagiina uu orday keynta Musaaf ayaa bilaabay inuu halkaasi ka tago waxauna suusu u sheegay inuu Simba u kaxeeyo guriga inta uusan guriga tegin jidka Scar ayaa kula kulmay waxa uu markaasi ku wargeliyey in aabihiisu uu soo sahminayo aagga Scar ayaa markaasi wiilkii ku yiri adigu waxaa tahay mid fulay ah waxaana la rabay inaad gees u noqoto sida aabbahaaga oo kale awna ku wargeliyey si aad geesinimadaada aabbahaaga u tasid waa inaad tagtaa deegaanka cillada ah isagoo markaasi u sheegay inay halkaasi ku taalo garoomo lagu ciyaaro kadib isaga iyo suusu waxay dib ugu soo laabteen guriga waxayna bilaabeen inay la ciyaaraan hooyadood Simba saaxiib ayuu halkaasi ku lahaa waxaana lagu magacaabaa Nala labadoodii waxay go'aansadeen inay meel fog ay tagaan si ay u soo ciyaaraan balse hooyadii ayaa ka codsatay inaysan deegaankooda ka fogaan waqti fiican ayay labadoodii halkaasi ku qaadanayeen waxayna kasii gudbayeen xayndaabka aaggii ayay ka gudbeen waxayna markaasi ku sii wajahan yihiin aagga cillada ah Nala ayaa Simba u sheegay adigu hadda waxaad ka fogaatay guriga ee dib u soo laabo halka Simbana uu Naalo u sheegay annagu waa inaan booqanaa deegaanka cillada labadoodii ayaa soo gaaray dhulkii la sheegay halkaasna waxa uu ahaa dhul bannaan waxaana yaalay lafo badan sidoo kale laafo ayaa deegaankani ka dhacay dhawaaqyo ayayna maqlayeen labadoodii ayaana gudaha u sii galay waxay halkaasi ku arkeen raxan waraabo ah hoggaamiyahoodii ayaana halkaasi yimid iyagu markii ogaadeen in kani uu yahay dhashii uu dhalay Musaafa ayay waxay go'aansadeen inay halkani ku cunaan suusu ayaa halkaasi u timid waxayna ku wargelisay inaad khalad sameyn doontaan haddii uu idin maqlo Musaafana ma jiri doonto qof la cafin doono raabi ayaa ku yiri maanta waa maanteena labadoodii waxaad u fasaxantihiin inaad carartaan mid kasta waxa uu marayay taanal qarsoodiya si ay uga baxsadaan waraabayaasha balse ma suurtoobin dhammaan dhurwaayadii ayaa sidoo kale soo hareereeyay inta aysan cunin ka horba Musaaf ayaa halkaasi yimid oo dhammaantoodii weeraray isagu ma jiri cid u soo dhowaan karta markaas ayay ka fogaadeen waxa uuna markaa bilaabay inuu degniin siiyo hoggaamiyahooda waxa uu sheegay weligay idinma cafin doona haddii aad maanta dhaawac u geysan lahaydeen wiilkayga markii dambe hoggaamiyihii ayaa raali geliyey marka ayuu soo kaxaysay Nala iyo Simba
كدب وحاو ساش او شاقي ان نال او قوري جيجي وحاو نرابا انو سنبالها الله مركا ايو ويل كيسي كو يري انيقوا ان كام منوعي انا تهالكاني تمادو عالكا سنبان او كو ان دعوني ان ان جعلان لها ان ان انكو تسو جيسي نمذيدا ابي وحاو شاقي مدوني ان ان اديو كوايو حالكا سنبان او كو يري بابا وان كحو ماهي لابدو دي وقتي في عان ايين حالكا سي كو قاتين danka kale waxaan aragnaa iskeer oo markaasii dib u yimid hooyigii ay deganaayeen waraabayaasha iskeerna ayaa waxa uu ku wargeliyay inay qorsheynayaan inay dilaan hoggaamiyaha iyo wiilkiisa si ay u maamulaan deegaanka marka ayuu ku yiri hawshaani hadaad ila gashan idinku waxaad helaysaan ikhtiyaar ah inaad weerartaan xayawaan kasta oo dhulka ku sugan hoggaamiyaha waraabaha markuu arinkaasi dhageystay labadoodii ayaa waxay bilaabeen inay qorsheeyaan sidii u dili lahaayeen musaafa iyo simba danka kale iskeer ayaa la ino tusaya waxa uuna bilaabay inuu Simba geeyo meel qariib ah arinkan waa qorshihiisa Simba ayaa waxa uu sheegay aabahi wuxuu ii canaantay adiga darta iskeer ayaa u sheegay adigu waxa tahay nin geesi oo fiican waxaana hadda la rabaa inaad u guuxdid sida u guuxo aabahaaga waxaa la barayay sida loo ciyo tani waa qorshaha uu horey u soo degay iskeer markuu dhawaaqa bilaabay dhammaan durwaayadii duurjoogta ayaa halkaasi yimid iyagu waxay soo burinayeen loogisidii ayaa buuraha ka soo daatay halkani waa tog mana jirto meel uu Simba ku baxsado iskeer ayaa sidoo kale waxa uu tagay musaafa waxa uuna ku wargeliyay in Simba uu ka xayiran yahay buuraha dhexdooda musaafa markuu arrinkaasi maqlay ayuu meesha ka soo orday suusu ayaa sidoo kale hawada duuleysay iyadoo markaasi rabtay inay hesho Simba waxay halkaas ku aragtay Simba oo meel geed ah oogsaday si uu uga badbaado suusana markii uu timid ayay u sheegtay aabahaaga ayaa ku iman doona marka ayay u sheegtay aabihii halka uu ku sugan yahay musaafa ayaa meesha yimaaday Simba ayuu soo qabtay waxa uuna saaray buurta korkeeda balse isagii ma sii waarin loogisidii ayaa horey u sii tuurtay musaafana weli waxa uu ku dadaalayay inuu buurta soo fuulo halka wiilkiisii Simban uu arkayay waxa uu soo gaaray qaybta ugu sareysa ee buurta halkaasi walaalkiisii ayaa ugu yimaaday waxa uuna ku yiri nolol ayaan ku rajaynayaa waxa uuna ka tuuray dhalada ugu sareysa ee buurta Simba waxaasoo dhan waa uu la socday aabihii ayaana waxa uu ku soo dhacay dhulka markii xayawaanadii kala tageen ayuu soo degay waxa uuna u yimaaday aabihii oo dhulka ku miyir beelay Simba gargaar ayuu u qeylinayay laakiinse aag waxay ahayd meel waqla ah mana jirin cid soo gaarta aabihiisii isagoo murugaysan ayuu hoos ka galay sababtoo hadda mufaasa waa u dhintay iskeer oo markaa iska dhigay midan waxba ogeyn ayaa meesha yimid marka ayuu dhammaan khaladkii oo dhan waxa uu ku eedeeyay Simba waxa uuna u sheegay inuusan hadda nooleyn aabihii isagoo markaasi dhammaan mas-uuliyadda oo dhan Simba ka saaray waxa uu ku yiri haddii ay hooyada arrinkaaga ogaato sidee ayay dareemi doontaa sideese beesu suurtagal ku noqon doontaa inaad adigu noqotid boqorka mustaqbalka Simba arrinka ayuu ka argagaxay waxa uuna adeerkii weydiiyey waxa uu samayn lahaa iskeer ayaa u sheegay halkani adigu waa inaad ka baxsataa waana inaad ka fogaataa deegaanka beeshii ayuu ka cararay waxaana markaasi soo hareereeyay dhammaan waraabayaasha waxa uuna ku amray inay soo dilaan Simba isagiina argagax dartiidii ayuu bilaabay inuu ka cararo buurta dhakadeedii markuu marayay ayuu buurta ka dhacay dhammaan waraabayaashiina waxay u maleeyeen inuu halkaasi ku dhintay balse waa uu badbaaday waxa uuna ahaa mid ku qarsoon buurta hooseeda isla mar ahaanta iskeer ayaa dib qoyskii ugu soo noqday waxa uuna ku wargeliyay inaysan hadda nooleyn Mufasa iyo Simba xayawaanadii markii arrinkaas ogaadeen waa ay ka murugoodeen iskeer ayaa ku wargeliyay inuu boqorka cusub oo hadda isagu noqon doono aniga ayaa wax walba idinka daryeeli doona daanyeerkii iyo saasuuna meel fog ayay kala socdeen dhanka kale Simba ayaan aragnaa waxa uuna markaasi ka safrayay masaafo dheer gurigooda waxa uu markaas soo gaaray deegaan saxaro ciilla ah halkii ayuuna ku seexday sababtoo aad ayuu u daalay shimbiro badan ayaa halkaasi iskugu yimaaday iyagoo u maleeyay inuu dhintay halka waxaa sidoo kale yimaaday xayawaan Timon lagu magacaabo iyo saaxiibkiisii Bumba Timon waa uu ku argagaxay markuu ogaaday inuu libaax yahay labadoodii ayaana halkii ka cararay
bomba ayaa soo jeediyay waa inaan isaga caawinaa si aan kooxdeenu ugu soo biirino si ay kooxdeenu u hormarto Simba waaw istaagay markii ayuu dhageystay cabashada libaaxa markii labadoodii sheekadiisa ay dhageysteen waa ay ka naxeen waxaynu ku wargeliyeen anaga ayaa ku caawin doona markaas Simba ayaa kooxdoodii ku soo biiray waxaana markaas keenay keen aad u qurux badan waxaanu ku wargeliyay keenteena ma aha mid khatar ah waa keen iska degan lamana ogol in xayawaanadu lagu xad gudbo waxaanu cuni kartaa dhammaan dhirta keentani ka baxda dhammaan xayawaanadii markii ogaadeen dhalli bax oo keentu ku soo biirtay aad ayay uga baqayeen muddo dheer ayay kooxdani noolaayeen saaxiibo fiican ayayna isku noqdeen dhanka kale waxaan aragnaa gurigii hore ee Simba xaaladii ayaa aad isku bedeshay dhammaan waraabiyaashu waxay noqdeen kuwo xor ah waxayna markaasi bilaabiyeen inay ku masheexaan oo ay cunaan dhammaan xayawaanadii duurka ku noolaa naala ayaa arrinkaasi ka murugootay waxayna u sheegtay Simba hooyadii waxayna ku wargelisay haddii aan halkan ku noolaan karin waa inaan iskaga fogaanaa halka Simba hooyadiin ay tiri ma jiro meel aan u dhaqaaqi karno kadib iskeer waxa uu yeeray Simba hooyadii markay u timid ayuu ku wargeliyay aniga horey ayaa ii diiday waxaana guursatay Mufasa sanado badan ka hor laakiin hadda waxaa la gaaray waqtigii aan aniga i guursan lahayd si aan anna u noqdo boqor sax ah marka adigana waxaad noqonaysaa boqoradayda arrinkaas uu ay ka diiday naal ayaa dhageysanaysay waa ayna ka xanaaqday habeennimadii ayay qorsheynaysaa inay halkani ka fogaato si ay caawimo u dalbato balse ma baxsan karin iskeer ayaa waardiyeynayay iskeer oo ku dhow inuu arkana shimbirtii suusu ayaa ka jeedisay dhanka kale waxaan aragnaa Simba oo markaasi la baashaalaya Timon iyo Bumba xayawaanada oo dhan waa ay ka argagaxayeen markii arkeen Simba keentana waxaa waardiyeeyay waa Simba si lama filaan ah si tintii Simba ayaa waxay ku dhacday webiga daanyeerkii ayaana qabtay waxa uuna hadda ogaaday in Simba uu nool yahay kooxda duurjoogta oo iska ciyaaray si naala ayaa halkaas u timid oo soo weerartay marka ayay bilaabeen inay qeeliyaan balse kahor inta aysan naali waxba geysan Simba ayaa halkii yimid oo la dagaalamay balse markaasi ayay ogaadeen in labadoodii ay isgaranayaan naalana waa ay fahantay inuu kani yahay Simba aad ayayna arrinkaas uga faraxday marka ayay si farxad leh Simba ugu qeylisay waxayna sidoo kale ka carootay haddii aad adigu nooshahay maxaa deegaankeen u imaan weyday Simba ayaa u sheegay halkani waa meel qurux badan waana meel la joogi karo marka ayuu soo kala tusayaa deegaan ada quruxda badan ee keynta hadda ayaa xaqiiqsatay in goobtani ay qurux badan tahay labadoodiina waqti fiican ayay halkaas ku qaateen waxaan aragnaa in isjeceliyeen naal ayaana Simba u sheegtay in u baahan tahay inuu dib u soo laabto waxayna ku wargelisay iskeer iyo waraabayaashii ayaa waxay si xun u burburiyeen deegaanka Simbana waxa uu ku jawaabay ma awoodo inaan idi caawiyo naalana waxay ku wargelisay dib ugu soo laabo hooyada Simba arrinkaasi kuma qanacsaneen waa uuna iska baxay intuu keenta keligii dhex marayay daanyeerkii ayaa Simba arkay markii ayuu weydiiyey cidda uu yahay marka ayuu u sheegay anigu waxaan ahay la taliyihii boqortooyada waxa uuna ku yiri aabbahaaga Mufasa weli waa uu nool yahay Simba arrinkaasi waa uu ka naxay kadibna daanyeerkii ayaa meel balli ah geynayaa waxa uu ka codsaday bal inuu biyaha fiiriyo markuu biyaha arkay ayuu markaasi waxa uu ka dhex arkay aabbihiisa marka waxaa la inoo sheegayaa inuu samada ka maqlay aabbihiisii oo ku oranaya adigu libaax ayaa tahay waxaana tahay wiilkayga xusuusna una adigu weli waxaa tahay boqor waxaana ku saaran mas-uuliyadda inaad caawisid dadka kale Simba maqalkaasi kalsooni ayuu ka helay aabbihiisa ayaa si tartiib ah u sii yaraanayay kadib daayeerkii ayaa weydiiyay qofka uu yahay waxa uuna ku jawaabay waxaan ahay Simba ina Mufasa waxa uu bilaabay isaga ordaya inuu ciyo waxaan aragtay naal aad ayeen ugu faraxday marka ayay dib ugu soo laabteen gurigooda Simba waxa uu ogaaday in xaaladu ay ka sii dartay hal geed kuma abuurneyn deegaankan waxa la cuno warkeeda daa waxaaba gabaabsi noqonayay biyaha waraabiyaasha ayaa deegaankaasi dhex mushaaxay waxa uuna arkay iskeer oo si xun kula dhaqmaya hooyadii Simba ayaa halkaasi yimaaday oo u sheegay inuusan ogolaan doonin in hooyadii si xun loo fiiriyo hooyadii markii aragtay in aad ayay wiilkeedii ugu faraxday iskeerna waa uu ka naxay imaatinkiisa waxa uuna weydiiyey sababta uu u yimid adigu aabbahaagii ayaa dishay Simbana arrinkaas waxa uu ku tilmaamay inay shil ahayd halkani suusu iyo daanyeeradii iyo libaaxyadii kale ayaa waxay u yimid
يمادين سي وعاويا سيمبا لانكا كلانا اسكيرنا وحا عاوين اي ورابياشا سيمبا يا اسكير او يمادي وحاونا اوكيحي يجيسك اوغسر اي بورت سيو ادلو سيمبا بورتي ايو كدع ربا خوستينا دب ايا كشن ماي marka iskeer ayaa bilaabi inuu simba ugu cago jugleeyo marka iskeer ayaa bilaabi inuu simba ugu cago jugleeyo isagoo ku boorinayay aabahaaga sidaan oo kale ayuu ahaa kor inta uusan dhimaan simba markuu tan maqlay xaaladda oo dhin ayuu fahmi marka ayuu qaniinay waxa uu soo karay fiida buurta labadoodii dagaal ayaa dhexmaray sidoo kale waraabayaashii iyo libaaxi dagaal ayaa dhexmaray halkaasii dagaal ajeeb ayaa ka dhacay saaxiibada simba dhamaantoodii waa ay guuleysteen iskeer ayaa دوني يأني تيجهان إنو حالكاني كأردو والسي وحاو مركاسي غران وايي ميلو آدو صباو تاعد نمان ديگان دوهوسي دب ايا كشيد ماي سيمبا ايا حالكاسي او يميد وحاونا مركاسي اسكير ندلبين يي رالي قلين إسو كأرين يي انيقم ياد ادولي دونتا وحانا هاي ادير كا آبها ولالكي والسي ارين كاسي مشقولين ايا اهيد عرضي يدبكي ميش يالي ايو سيمبا ان لها كغشوباي وحاونا اسكو دي إنو سيمبا دلو لبضو دينا waa ay dagaalameen simba ayaa awood batay libaaxi weynaa ee iskeerna hadda waxa uu noqday mid tabar daran dhammaan dhurwaayadu uu isaga heshiiska la galay ayaa halkaas ugu yimid waxayna ku eedeeyeen inuu khiyaameeyay dhammaantoodii halkii ayay bilaabeen in iskeer ay ku cunaan kadibna waxaan ogaanaynaa roob xoogan ayaa soo degay dhammaan dabkiina halkii ayuu ku dameeyay deegaankii ayaa waxa uu noqday mid nabad ah cagaarkii dhulka ayaa sidoo kale soo muuqday haddana simba ayaa talada boqornimo qabtay naala ayaa sidoo kale waxay noqotay xaaskiisa amabase boqorada labadoodiina ilmo ayay dhaleen isla daanyeelkii hore ayaa soo qabtay si uu ilmahan u baro dhammaan xayawaanada kale shakadeenana halkaani ayay ku dhammaatay waa ku maasan tahay daawashadaada intaa kan kiis kale ku kulmeen ilaah idinkii maadsan like tahay naga ilaah subscribe sidoo kale.